ururka sadaqa jaariye ikhlaas ayaa maalinkii 19aad ee bisha barakeysan ee ramadaan afuriyey dad danyar ah oo ku nool kaamka barakaca ee koorsan afurkaas ayaa waxaa u soo wakiishay aabo soomaaliyeed oo lagu magacaabo maxamed xasan jaamac kuna nool dalka ingiriiska ahna mas-uulka capital home care magacaygu waa khaliif xuseen maxamed maanta waxaan ku suganahay degmada wadajir khaasatan xaafadda ceelqalow ee kaamka koorsan maanta waxaad ururka sadaqa jaariye ikhlaas waxaa soo wakiishay walaalkay maxamed xasan jaamac kaasoo mas-uul ka ah capital home care insha allah waxaan rajaynaya walaalkay maxamed xasan jaamac inuu asigana oo meel ka wanaagsan uu kasoo keliyay sadaqada u baxsanayo walaalaha soomaaliyeed kuwaasoo ugu talakalay inuu asigana uu ilaahay uu sadaqadaasi uu meel wanaagsan uga soo bixiyo maxamed xasan jaamac waxaa leenaha walaal waa ku mahadsantahay 1,100 sadaqada aada u soo baxsatay walaalaha soomaaliyeed ee aada u soo wakiilatay ururka sadaqa jaariye ikhlaas mar walbana waxaan rajaynaa insha allahu inay ku daysadaan bulshada soomaaliyeed walaalkay maxamed xasan jaamac kaasoo ah walaal soomaaliyeed oo jecel inuu ka damqado walaalaha soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah ee ku sugan kaamamka sida kaamka koorsan oo kale deedo dadkii la gaarsiiyey afurka ayaa maxamed xasan jaamac uga mahad celiyey garab istaagga iyo caawinaadda uu sameeyey